maayirka caasimadda Hargeysa run ahaantii dadku waxa uu yaqaanaan waa ordaganka Soomaaliland iyo xaq u leh ama muran ka tagna qaabka loo wajahayo suuqan dowdhiskiisa oo qolow dhinac iska taagtay oo aad mooddo inuu noqday mashruuc qof kastaaba uu ka hadlo qof aqoon u leh iyo qofan aqoon u lahaynba waxa kaloo igana jiray maayirka oo dadka qaarkood ay dhaliilayeen waa sax maayirka de waxa weyn maayirka caasimadda umada oo dhan wuxuu yahay wixii dhaliil leeyahay waa la sheegi karaa laakiin wixii aanu dhaliil ama aanu lahayn ama wixii ma garanaysaa ceeb ee ka fog in lagu runtii lagu kabkabaa ma wanaagsana maayirka caasimadda Hargeysa run ahaantii dadku waxa uu yaqaanaan waa ordaganka Soomaaliland ordaganka Soomaaliland madaxweynaha Turkiga imanka Recep Tayyip Erdogan ee la yaqaano sida wadankiisa halku ka soo qaaday iyo heerka maanta gaarsiiyay iyo quwadda uu yeelay haddii noqoto xagga dhaqaale xag amni xag security intaba meeshu gaarsiiyay in ognahay ninka qudhaha ku soo fadlacday imanka u soo dhaweey amaba Soomaaliland la eego waa isaga waxaa kaloo intaa jirta waxaa kaloo intaa u dheer Maayir Cabdikariin Axmed Mooge wuxuu isku darsaday laba sifo oo bini'aadamka Ilaahay abuuray in labadaas sifo leh ay ku yar tahay labadaas sifo waxa weeyaan waa ammaano iyo karti weeyaan waa labadii sifo Ilaahay Qur'aanka ku sheegay marka inantii adiga la joogtay aabaheed u timi ee ay tiri aabba inoo shaqaalaysii ninkan oo Nabiyullaahi Muuse calayhi salaama maxay tusaale uga dhigtay inna khayra man istarja inna khayra astajirhu bay tidhi aabba ninkan inoo shaqaalaysii haynu adeegay adeega inooga dhig ninkan waayo inna khayra man istarjarta alqawiyul amiin qof shaqo loo dirsado waxa ugu wanaagsan ama ugu habboon qofka aaminna ee ammaano leh isla markaana karti leh qof ammaano iyo karti lehna maanta waa ogtiino hoggaamiye Soomaaliyeed ama Soomaali oo ammaano iyo karti leh weynagu yiri ma odhan karin jirin laakiin aad buu inagu yiri karti buu ilaahay siiyay maayirkeena imika joogo cid ka saaray oo markhaati tahay oo haddii kowda habeenimo wado roogal madow la dhigayo wuu taagan yahay waa kowda habeenimo hurdadiisa buu ka soo kacay waa maayir waa ogtihiin inuu yacni isaga kuwii la midka ahaa iyo kuwii ka mansa hooseeyay way hurdaan shaqaalihii iyo howlwadanadii isaga la shaqaynayay nin walba gurigiisii buu quurinayaa waa rabadaan waa la sooman yahay kowda habeenimo shaahidtu baan u ahaa maayarka oo wada la dhisaya taagan oo qaabka loo dhisayo iyo waxa la khaldayo markhaatiyo ah oo hagaasiir iyo toosinaya kartidiisa uu naqaanaayo xilliga uu soo shaqo tagay waa ognahay waxaanu naqaanaa hibooyinku Ilaahay siiyey hadalkiisa iyo aftahnimadiisa iyo kartida hadalka Ilaahay siiyey iyo sida ummadiisa u qancin karo qof kastoo su'aal weydiiya jawaab qancisa ayuu yaqaanaa taasna waa fadli Ilaahay siiyey dalika fadlullaahi yutiihi man yashaa de cid Ilaahay fadliga ciduu doono ayuu siiyaa fadli dheeraada Ilaahay ciduu doono siiyaa cid fadliga Ilaahay ku siiyey ka qaadi kartaana ma jirto qof kastana fadliga Ilaahay qayb uu ka siiyey qodobka labaad maayirku ku sifaysan yahay waa ammaano ummada inta laga reer Soomaaliland haddaad maanta tiraahdo yaa jeceshihiin ammaanadeedu ku dhiibo yaa jeceshihiin inuu wax idin qabto yaa jeceshihiin inuu meel idin sameeyo saa suuqa duusan kale idin sameeyo qof kasta wuxuu koornay anigu waxaanu aan waxyiga ku aaminaynaa maayirka magaalada Cabdikariin Axmed Mooge marka miyaana ku sifoobin labadii sifo ahaa alqawiyu iyo alamin waxa intaas soo raaca ee lagu magaranaysa dhalinyaha haday tahay xirfad waa skills haddaba jirto weeyaan u maleen ma ay taasina in ka maqan tahay laakiin haddaba xirfad tahay bal labada sifo inuu soo sheegnay amaanada iyo hawlkarnimada iyo skills kaba muhiimsan qofkii haduu isagoo skills iyo xirfad diire uu tuug yahay oo uu istaamarin yaqaano oo aan la aaminahayn oo uu qaayin yahay oo aanu Ilaahay hibo u siinin ammaano uu ummada wuxooda iskaga kaantaroolo aanu Ilaahay hibo u siinin ama aanu Ilaahay waafajin maxay sheegaysaa xirfadiisii ama skills-kii ama aqoontii uu u lahaa shayga inuu qabto maxay soo kordhinaysaa waa la shay intaas oo sanadood waxa ummada soo ragaadiyay qof haduu doono xirfad diire loogu talagalay leh qofkaasi waa dhaqtar baa lagu oranayaa waa injineer baa lagu oranayaa waa waxa lagu oranayaa qofkaasi waa qof shaqadiisa aad u yaqaana waa qof sharci yaqaana lagu oranayaa
لكن محاك دمن وأمانه قف كينا هدون أمانة هنا قنتي صحوتر مس مركا وحويا لبضع سفاء أمانة يا هارك لماذا إلى هنا القرآن ككحصي أيا نمبر ون وآه قفك عشام الشخص جا وحيابها له قيمة يقف كسين ويقف هوشة كبحكريان كلا تنحر فد إسكيلسكا ولا برنك رأيده وهدي تسحر فد نقطنا ولا برنك رأيده وحوي معها قفك حرف دو برنك رأ إسكول أمس هم عدبو صبح كرا ولا برنك رأ مركا وحويا يينان حين حتشيمين ما يركو حين جم مدن يهي تاكلين يا إن قرب كلا قبته يا تاجرو يا إن مقرن سايي هوشة علوس وهاي ميسان كلا لا لا قرب قلا هدي أنا لقرب قلني كل يجي وحمص سمين كده دولة الحيوانين قرب قشة وما يركو حدود شعب كواين قرب قشة لما أنا مدرس قف كست كان عصده هو وين قرب قلا قف كست أو غير سوماري لسي أو هدف كاس وهدف كيس أو غيره ما يو آين ومدن ميل جرسية ميل لك قاضو وين القرب قلا هو جميع رسم قلا وحلو قي قنا وين تشانج سمية وقف كان يسبدل مسمية قف كوحلو قيمة ويسبدلك هو جميع كست كي هو روحه كقف يعني ويسبدل يعني قف كان ودن كان ميل عيوك قاضي وميل كلو جرسية مركا اسبدل كابل المشاهدين انه ما لو قيمين كرا ها ولو قيمين كرا لخدي بلود جوغي اسبدل كسمي انت وداو لسمي دوخي مغرنا سا انو اوغن قربونك اي قشنك يالي او امك لو غنصنايو waxay noo baahanahay oo kaliya in barta laga sii badiyo oo magaran sa isagana laga garab galo taageeraho iyo heel balan laga garab taagnaado هذل او هذل او هذل او هذل او كو هذل بشي او دن $7 او كليا كو درسو فرين كاستو ادرتانا او كو بلاش هدبا سي ادو شبتو اديغا كافيه فضلان غراع حدق 8 ابر 8 افرغيس اما حدق 2 ابر 2 افرغيس استعمال شبكه لوغو بلارن جيجي سوماليلاند